Jabuuti ayaa Soomaaliland ka soo dalbatay wada hadal iyo in xaaladda la dejiyo iyadoo maalmihii ugu dambeeyayna madaxweyne Geelle uu qaaday talaabooyin dhowr taabasho kuwaasi oo Soomaaliland si weyn uga cadeeyay xiisadana cirka ku sii shareeray sida ay la wareediyo hoos xuquuqaal u xaqiijiyeen Geelle ayaa u soo diray madaxweyne Biixi xubno ganacsata ah oo labada wadanba laga ixtiraamo hadaba ma aqbali doonta Soomaaliland heshiiska ay doonayso Jabuuti maxaa sababay in madaxweyne Geelle uu codsado in xiisadda hoos loo dhigo warbixinteenan ayaynu ku falanqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay Hargeysa iyo Jabuuti ayaa maalmihii ugu dambeeyay xiisadoodu cirka isku shareertay iyadoo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay ku kala fogaadeen labada dhinac madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib dhow soo ahaa tan iyo markii madaxweyne Biixi xilkaasi loo dhaariyay 2017 ayaa haatan ku kala aragtid wanaagsan hoggaaminta dadkooda iyo meesha dantoodu ay ku jirto inay dibadda u soo baxaan talaabooyinka ficil ahaan ay Jabuuti kaga soo horjeedo horumarka Soomaaliland ayaa waxa sababay heshiisyo dhowr ah oo caalami ah kuwaasi oo ay Soomaaliland gashay heshiiskii lagu ballaarinayay dekedda Birbira taasi oo noqotay marsa caalami ah taasi oo haatan geeska kula tartamaysa jaansiyadii ay haysatay Jabuuti waana sababta keentay loolanka diblomaasiyadeed ee dhexmara iyo Hargeysa iyo Jabuuti Madaxweyne Geelle ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska taariikhiga ah ee aqoosi ee dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen. Xiisadda soo jireenka ah ee ka dhaxaysa labada dhinac oo markii hore ahaan jirtay hoos ka tuu ayaa markii ugu horeysay muddo 23 sanadood kadib ah dibadda u soo baxday. Jabuuti iyo Soomaaliland waxa ay qaadayaan weerar iyo weerar celis talaabooyin diblomaasiyadeed oo ah. Madaxweyne Geelle ayaa si todobaadkii ugu dambeeyay waxa uu qaadayay talaabooyin lid ku ah Soomaaliland halka ay Soomaaliland sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen xuquuqaan xiriir toosa la sameeyay mucaaradka iyo jabhadaha ka soo horjeeda taliska waddankaasi muddo dheer ka dhisna dhaqaajinta talaabadan diblomaasiyadeed ee ka jawaabaysay ficiladii Geelle ayaa ah kuwa saameyn weyn ku yeelanaya waddanka yar ee geeska Afrika ku yaala maadaama oo dadkiisu ay cabursan yihiin aanayna u dulqaadan karin culaysyo badan oo soo wajahay waana sababta keentay Geelaha Jabuuti inuu isdhiibo maadaama uu aanu ka dabaalan karayn saameynta ka imanaysa mucaaradka iyo jabhadaha oo hela fariisimo iyo caawimo meel dhow ah taasi oo Jabuuti ay waxyeelo badan soo gaarsiin kara Jabuuti ayaa haysata aqoonsi caalami ah hase yeeshee Soomaaliland ayaa 37 sanadood ee ugu dambeeyay raadinaysay marka taasi la eegana dhaqaale ahaan inkasta oo uu qoys kaliya ku kooban yahay dhaqaalaha waddanka Jabuuti waxa mar walba u dana madaxweyne Geelle nabadgelyada iyo in xiisadda hoos loo dhigo ilo wareediyo ay warbaahinta xuquuqaal heshay ayaa sheegay inuu soo diray xubno ganacsata ah oo labada dhinacba laga ixtiraamo sidoo kalena ganacsigoodu uu yaalo deegaamada Soomaalida oo dhan xubnaha kani ayaa madaxweyne Biixi u gudbiyay codsiga madaxweynaha waddanka Jabuuti iyadoo sheegay in xiisadda hoos loo dhigo sidoo kalena laga wada hadlo wixii ay dhinacyadu kala tirsadeen iyadoo lagu dhameyn doono si xaal marin iyo sidoo kale xiisadani ay u dhamaataa ilaa iyo haatanna ila wareediyadu u humay sheegin in madaxweyne Biixi iyo Soomaaliland ay aqbashay codsiga iyo ergada ay soo diratay Jabuuti Madaxweyne Geelle ayaa laba qodob arintan u qaatay sida xeeldheerayaasha siyaasadda falqaya ay sheegeen waxaana ku ka cadaadis ka saaran dhinaca dawladda Itoobiya oo ah danihi siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee uu ilaashanayay dhaqaalaha waddankiisuna ku tiirsanaa lambar laba Soomaaliland oo xiriir toos la sameeyay jabhadaha waddanka Jabuuti mucaaradka ku ahaa tan xukuumadda ka jirta iyo weliba mucaaradka rajadoodu ay tahay mar uun sidii ay u majaxaabin lahaayeen xukuumadda haatan halkaasi ka dhisan warwar iyo walaac badan oo ay soo saareen talaabooyinka diblomaasiyadeed ee dhinacyada kala duwan ka imanaya ayaa haatan keenay dalabka Jabuuti ee Soomaaliland ku aadan oo ah in xiisadda hoos loo dhigo lagana wada hadlo arrimaha la isku qardhaafay Soomaaliland ayaa weli aan la ogeyn in ay aqbashay dalabkaasi iyo in kale wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan